kunidiye hogaa mi pusan impadan somalina haybiyo go alla wada eshi hogaa mi pusan impadan impadan adada furay hananka spriyada horseday adahi milada laha Kambalian kunidiye hogaa mi pusan impadan somalina haybiyo go alla wada eshi hogaa mi pusan impadan taniyo impadan hogaa mi pusan Allahu Akbar Rahim aad waan ugu mahadcelinayaa runtii khaasatan xildhibaan Hussein oo muddo dheer runtii daneynaa inaan ruux soo booqdo aan uga mahadcelinayaa wuxuu ku ogaabo rabay inuu tuso runtii waa waxa ka muuqda wax lagu farxo dadka inta badan dhulkan runtiisii baa la ogaaday dhul waxaa saldhig u ah waa ciidda iyo biyaha ciid wanaagsan oo fertile ayuu dhulkan leeyahay biyo dhow oo wanaagsanna waa uu leeyahay waxa ka dhinnaa oo keliya dadka oo dhaqanka beeraha barto u soo jeesta waxaan halka rabaa inaan dawladda uga sheego khaasatan wasaaradda beeraha in mashaariicda beeraha ahmiyad gaar ah la siiyo dhibaatooyinka beeraha haysta inaan wax ka qabannaan ku dadaalaynaa sida hadda lay sheegay dhinaca waraabka oo dhib ka jiro ama togogga iyo irrigation systemka taasna insha Allah waxaan ka qaban doonaa iyo cayayaanka in la dagaalamo haddana nigi mahadcelinayaa dhiiranaanta iyo maalgelinta aad samaysteen ilaa inaan ii barakeeyo garab taagan oo maasantii